agar hadii aad iyagu ay idin soo direen oo warqada dibadda uga soo qorteen oo iyaga aad la jirtaan annaguna warqada haddii dibadda laga soo qorayo wax ku soconayaan waan soo qoraynaa, cidna waa adeegsana waa haymayna, cid naga caawisana waa haymayna. dadkii lasoo kicinaya waxa imika wax u daran baa qolo ganacsato sheegatoo tidhi annaga isxilqaanay oo waan u dhexdhexaadinaynaa, cid isxilqaamaysaa ma jirtee, waa la dalbanayaa dadkee oo dee waynu iskaranahaynagu. Qaabkii wax u doonayaanna markii madaxweynihii iyo golayaashii madaxdoodii ay isla fahmi waayeen yidhaahaan waa sharciya doorto maxkamadaha taga, waxay la yimaadeen waxaan hore loo arag. Waxay keeneen inay wax ka beddel sharci dalku leeyahay ay suuqa ku soo sameeyaan oo yidhaahdaan weliba golayaashaan ugu gudbinayna, golayaashana sharci ay toos ugu gudbin karaan oo dalka u yaallaa ma jiro. Waxa keliya samayn karaan waxa weeye inay 20 mudane dhabarka taabtaan oo yidhaahdaan mooshin ka dhiga, taasi hadday u suuro gashana wax badan oo caynkaa loo fushadaa dhici doonta. Qoladan dowladda iyo golayaasha sharci dejinta waxaan u sheegayaa arrinkani waa tijaabo. Haddii ay taasi maanta u suuro gasho, waxaa ogaataa nin waliba oo awood u yeeshaa inuu sharcigii danihiisa ka hor yimaada uu dibadda ka bedelo, waana iman hadday taasi hirgasho. Taasina dowladnimadeena dano maaha, dalkeena dano maaha, cidda u doodaysaana waa laba shaqsi. Marka waxaan leeyahay waaba dib isugu noqda nimankiina ganacsatada ah, anuga nimanka yareere ku dawa taagan la hadlamaya aadan axmed diiriyow, anuu odagaasaanu in badan wada shaqaynnoon isnaqaanaa, wax hagaajibaas leedaa laga yaabaaye, wax badanna dalka waad soo qabatee, ha dumin arrinkaana iskaga bax. Oo haddaad cid gaara la safato, dee annana cidna la safateen heli. Laakiin anigu waan danaynayaa oo nin wanaagsan baatay oo aanu si wanaagsan isu naqaano, anigu waxaan ku leeyahay dalciga dalkaa burburinayna sharcigiisa. Haddaa maanta taa dibadda ka soo qorteen ay socotana, nin weliba dibadda ka soo qoran. Annagu urur ahaan waxaanu shaqaynaynay imika 2 bilood baanu shaqaynaynay oo brosesku noo socday oo aanu faceki hore ka gudubnay oo 15 urur soo hadheen, 15-kaas xaqa yeelan waayeen ee labadaan nin ay u doodaysaan ay yeesheen ayaan anagu garan laana. Nimankii wadanka baabiiyey sharcigiisa saa ka dhigay ee maalin walbo doorasho timaadaba in laysku qabsado keenay ayaa maantana doonaysaan inay u beddeshaan. Adeer haddii aad iyagu ay idin soo direen oo warqada dibadda uga soo qorteen oo iyaga aad la jirtaan annaguna warqada haddii dibadda laga soo qorayo wax ku soconayaan waan soo qoraynaa, cidna waa adeegsana waa haymayna, cid naga caawisana waa haymayna. Dadku waa badan yihiin. Haddii mudaaharaad laga baqayaana, mudaaharaad waan samayn karaa oo midkooda ka weyn baan samayn karaa. Adeer sharciyada dalka ayaan lagu ciyaaray, nimankan baa cabsirigaana waxa leeyahay daadar meheradiin iyo sharciga dowladda isku khaldame. Sharciga dowladdu wuxuu leeyahay hay-ado wax ka beddelkiisa qaabilsan iyo procedure loo maro. Haddii makhaayadaha laga soo qoro, dee waxba inoo jiri maayaan. Wax hagaajiya malaha isleedihiin, hadda waa baabiinaysaan wadanka. Marka taasi haddii taasi maanta idiin suuro gasho, annagana waxaa ogaataan imanka horta waxaabaanu ka hawlanay warqadaa soo qorteen oo kale, cidna soo qortaa inay dhaqso u keento. Kiina haddii iyaga ay baagaraynaysaana kuwana baagareeya waanu helaynaa, waanu soo qoranaa.